xeerkii doorashooyinka iyadoo ciidba si waaragtay oo hawshiisa iska badnaatay xeerkii uu dhamaaday si wanaagsan oo aqliban laba lagu dhameeyay waa ku mahadcelinayna dadweynaha iyo cidii danaynaysaba waxaan u sheegaynaa xeerkii inuu si nabadgelyo ah ku dhamaaday oo xalaala inuu gaari doono meeshii lala doonayay oo uu ka gudbay golayaashayada wax badan baa nala tilmaamay oo la yiraa golaha guurtida maxaa ku xadfanay wax nagu xadfanay ma jirin waxbaa uun laysla saxaayay sixiddii way dhammaatay waa dhammaystiray waxaanu ku rajaynaynaa cid waliba khayr iyo barwaaqo inay sugto inaynu nabadgelyo wixii wax walba inoo ku dhammaadaan xeerkii halkaasuu maray hawshiisiina halkaasay ku dhammaatay sidaasaan ummadda soomaaliland waxaan ugu bushaaraynaynaa nabadgelyaa xeerkaasi ku dhammaaday nabadgelyaa lagu wada isugu imanayaa cid xumaynaysa iyo cid ku qalloocinaysa midna ma jirto xeerkii halkaasuu lagaga dhan yahay.